waxaan nasiib wanaag noo noqotay inaan soo gaadhsiiyo masaajidka ay wasaaradda diinta ee ooqaaftu soo gaadhsiiso, anigoo ah isku duwaha wasaaradda diinta ee ooqaaftu gobolka Sanaal, inaan soo gaadhsiiyo degmada tuulada Looyacaddo masaajidkaaga imaamka ee kutub masxaba qur-aana hadiyadii ugu qaalisanayd ee hadiyad loo keeno maanta, taasoo ah bishaaro weyn oo markaa lagu keeno masxaf qur-aani haddii labaatan amba konton amba dhowr boqol oo baabuurtii kaaga qaalisanayd. Waa nuurkii ilaahay uu maanta keenay, waxaana taasina ku timiday balbi wanaagsan iyo allabariga aad keenteen. Aad dhegaysanaed ilaahay buriyaysan inuu ilaahay qulubtiina isku maleeyo oo uu maad ka dhigto dad culimmadiinnu ay nagu maad wacdiyaysa had iyo jeeraale inaad noqotaan dad mida oo wax wada qabsada oo aad shirkiga yar iyo wax la iska saaro sibaa inii keentay maanta. waxaa weeye waxay ku talo jirtaa wuxuu wasiirka wasaaradda diinta oo qofta ballan qaaday nasiib wanaag wuxuu dardarbu wasaaraddii geliyey inuu soo gaadhsiiyo. intana makaanikanay waa musxaf yaroo kooban, laakiin wuxuu ku talo jiraa sheekh Khaliil inuu soo gaadhsiiyo ilaa maadantay in ilmaha yar ee maadantay soo koraya ama cabdaba inaan soo gaadhsiino intii alla intii la kari karay haddii uu wasaaradda soo gaadhsiiso. anigoo maanta imigu ku wareejinaya imaamka halkana aan ka arkayo nasiib wanaag dadaal weyn oo ay samaysay tuuladu oo ah madrasadan imika ku arki doono tv-ga ku arki doono xagga dambe oo ay dadaal sameeyeen ku madrasada haddii lagu kaalmeeliyana aan wasaaradana gaadhsiin doono ciddii kale wax ku darsanaysana aan maadaf u tilmaami doono. imika waxaan ku soo warhiyeyd xildhibaano fara badan oo ka tirsan degmada iyo tuuladaba ay la socdaan iyaguna kelmadahooda dhibay. oo ah imaamka masaajidka masjidu taqwa Looyacadde tuulada Looyacadde, waxaan ka gudoomay marka wasaaradda ooqaafta isku duwaha wasaaradda ooqaafta ee gobolka Sanaal masxafka qaaliga ah oo masaxiifta qaaliga ah ee noo keenay qur-aanka kariim wax ka qaalisan oo hadiyad ka qaalisan oo loo keeni karo jirto, taas waxaan u mahadnaqaynaa intaa lamahadda ilaahay baa iskale dabadeedna waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda ooqaafta oo ugu horreeya wasiirka iyo markaa ule isku duwaha gobolka Sanaal ee wasaaradda ooqaafta iyo diinta. intaa bacdi waa ka gudoomay, waxaana kaloo ka codsanaynaa insha allahu tacaala madrasada ayaa dhisanaynaa. madrasadaas hadda waxa weyaan waa dhammaystiran tahay, waxaan doonaynaa markaa in madrasada markaa lanaga caawiyo haddii ay ooqaafta tahay iyo haddii cid kalo markaa uleeya muslimnimo oo markaa caawiyo doonayna in markaa naga caawiyaan. in waa ka gudoonaa. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Ibraahim Kawkariye oo noo keenay kutub uu sido oo qaafta diinta gobolka Sanaal u maasan yahay si fiican oo kan ka gudoonay, waxaan ku codsanaa qaafta diinta iyo agaasinka waxaan ku codsanaa inay imaamtu bay noo yimaadeen awl sheekh Xasan ugu riwax degmada tuulada Sanaal inuu aad noogu yimaado. waxaan ku codsanaa qaafta diinta madrasada aan kasta sheekhu sheegay inay naga soo caawiyaan cidii kale wax haysataba. waxaan ku codsanaa in madrasada ma kooyaan la bilaabay meeshan la afsadax boqol ciyaar ku nool weli waa meesha degmada Sanaal aan laga dhigin wax malcabada. marka waxaan ku codsanaynaa in caalamku iyo dad muslimiintuba soo caawiyaan iyo waafi diintaba, taasaan ka codsanaynaa. waana ka gudoonay kutubta oo noqonay sheekhu, waana mahadsan yahay isaga iyo sirka waafi diintaba way mahadsan yihiin. maanta aad iyo aad baan halkan ugu faraxsanahay kutubta diiniga uu noo kale sheekh Ibraahim sheekh Kaari oo noo kale halkan isagoo waa gudoomiyihii gobolka Sanaal ee maxay ahay diinta ooqaafta. aad iyo aad baan halkan ugu gudoonay, waana ku mahadsan yahay sheekhaasi. waxaan codsanaynaa run ahaantii meesha waxa ku dhool caruur badan oo ciidaa ka badan qur-aan magaaya laguma dhigan dayn. markaas sidaa awgeed waxaa madrasa baan dhisay inaad madrasadu had lagu qabiyado bartaka lagu maraysa oo wax hadda naga caawiya laanahay anaguna daalno waxa kulba waxaan hayna baa deen waxaadufina wax hayna. markaas sidaa awgeed wasaaradda arrimaha diinta way mahadsan yihiin iyo cidda kasoo qur-aanka kitubta qur-aanka diiniga noo keenteeno way mahadsan yihiin. waana salaamaynaa waxaana leenahay war horuna wada waxaa loo qabtay xagga maxay ahayd darsitaan laga caawiyo muslimka iyo dowladda cid xoggeysan karta kaa aad iyo aad ayaan ugu mahadeynaa caruurta ilaa boqolka caruurada ku nool oo bilaa qur-aan imkaante waxaa garanay marka masalada inuu darsitaan inaan wax ugu dhigno awl jeed hoos yimaad jeed ku hoosa macalimu laga caymiyey undi maalin walba laga caymiyey jiray. markaas sidaa awgeed waxaan aad iyo aad waan ugu mahadnaqaynaa sheekha iyo ciddii hawsha gacankiisa. madrasadan halkan ku taalla waa qabiyo. madrasada waa qabiyo, maxay ahayd, waxay u baahan tahay qalab. albaabadii hataa lafteeda waxa weeyaan way naga dhamiyihiin. degmada iyo dhammaan ciddii waxna tari kartaa inay madrasadan noo qalab qalab iyo wax walba ay nagu caawiyaan ba doonayna insha allah. sase ka mid tahay wasaaradda diinta iyo ooqaafta iyo sheekh Abu Kaariye oo noo keenay
maanta wixii ugu qaalisnaa adduunka oo kitaabka qur-aanka kariimka ah waan ka salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u baahanahay halkan madrasad baan ka dhigan waxaa la dhisay 21 sano somaliland jirta weli ma jirto qof maxaa dhahday jiskii afraad ka gaadhay oo ka baxay taasina waxay diinta iyo waqafta wasiiradeeda iyo kaga hooseeya ka u sareeya waxaan ka cabsanaynaa in ay maxaa dhahday taakulayn muhiima naga siiyaan iyadoo taasina u dhacday maxaa dhahday tayala-aan xagga maxaa dhahday qur-aanka ciddii beri lahayd iyo ciddii maxaa dhahday wax ka qaban lahayd ka maamul ahaan degmo ilaa gobol waxaanu ku codsanaynaa inay wax deg dega nooga qabtaan iyadoo madrasadaasina ay bilowgii tahay qabyo badanna u dhiman tahay xitaa macalinka dhigaya halkii adduunkiisa ay waxay qaadanayaan la saari lahaana loo baahan yahay si deg dega marka waxaan ugu baahannahay inaan looga qabto iyo ciddii ay khusaysaba dibad iyo gudaba inay si deg dega wax nooga qabataan ugu baahanay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dadka muxsiniinta ah ee qurba joogta ama dadka dibadda ku nool dadka muxsiniinta ee dibadda iyo qurbaha jooga dhammaantood dalka iyo dibaddaba waxaan ku codsanaynaa inay si deg dega wax nooga qabtaan iyadoon u baahan nahay muhiimaddii ugu weyneed ee diinta islaamka rukunkeegii ahaa inaan halkan wax ka qabanno diyaar baan u nahay guniya baasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu insha allahu horta suu sheekh inoo sheegay sheekh kaali kutubta masxafka qur-aanka ee ka timid wasaaradda qabtay arrimaha diinta waa arrin bilowa oo aan hore u jiri jirin waxaanan ilaahay ka rajaynaynaa inay noqoto mid isdaba socota oo maalinba maalinta ka dambaysa kusoo korodha si aan ubadkeenna iyo ummadeennuba kitaabka qur-aanka u gaadho taasna ilaahay baan ka rajaynaynaa waxaanan ugu baaqayaa dadka muslimiinta ee maxaan ku dhahdaa wanaagga jecel inay insha allahu tacaala ay bal gargaar wixii ay ku kutub keena ku maxaa qodada bu keena isaguna waxyaabo kale oo tasiiliadaho waxbarashadii diinta islaamka wax u kordhinaya inay iyaguna dadaalkooda galaan idinkana inta keentana jasaakumullah khayr baan lahaa ilahay khayr ka siiyo ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa marka wax isdaba socdo oo dee bilow ahoo aan dhammaanin inay tahay haddii aanu magaalada nahay waxa weeye lacagtii aanu ururinay inu madrasada ururinay halkaasay maxaan kula taagan tahay marka waxaanu codsananaa dadweynaha maxaan ku dhahdaa wax dhisa ee madarasadaha dhisa hadday dibadda joogaan iyo hadday dalka joogaanba waxaanu leenahay annaga inteedii halkaasay taagan tahay waxaan dadweynaha inaan dadweynaha muslimiinta bismillaahi raxmaani raxiim waxa weeye madarasadii loo yacdoweeyey annagu ka loo yacdo ahaan lacagtii yareenu ururinay waxa weeye halkaasi ayay gaarsiisay marka waxa weeye dadka muslimiinta ah ee maxaan ku dhahdaa na caawin kara ee dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba waxaanu ka codsananaa halkaasay taagantaho waa qabyo inayna caawiyaan baanu ka codsananaa cid kasta oo maxaan ku dhahaa sadaqad la baxasa ama maxaan ku dhahaa dadka jecel maxaan ku dhahaa khayrka ee wanaagsan waxaanu doonaa inayna caawiyaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuwaxa weeyaan waxaanu madajoolita qoshi sidaan horeba usoo sheegnay waxaan qaybinaynaa kutub masxafa qur-aana oo wasaaradda diinta oo qaafta ugu soo deeqday gobolka sanal khaasiyan kuntay degmooyinka inaan qaybino iminka lulyacadaa soo qaybinay iminkana tuqoshi baa nimiday waxaan ilaahay ka rajaynaynaa sidaa aan idinku keenay fahdiyada qaaliga inuu ilaahay qalbiga iyo niyadaba inoogu canfaco oo inoogu safeeyo oo maanta alxamdulilah qalbigeenu uu noqdo ilaahay kii ilaahay islaamnimo dhab ah aan ku walaalowno oo xuqda iyo xasadkana ilaahay inaga dhex qaado iminkana imaamka kusoo wareejinaya inuu ilaahay maadarta inaga aqbalo waa ducadii aad ducaynaysa bay arrinkani ku yimaadeen wasaaraduna waxay jeceshahay inay soo gaarhso kutubta kutub ka badan iyo wax qabadba wixii imaamyadan iyo muadiniinta waxaa kaloo lanagu soo dardaaray inaad waqtiga ilaalisaan waqtiga salaada la eedaamayo ama la tukanayo in waqtiga waqtigiisii la ilaaliyo oo waqtina aan la dhaafin waqtigiisii wasalaamu calaykum alayhi wasalam ilahayna mahadla waalayaan waxa weeyaan maanta waxa weeyaan guulo ayay noo tahay waxa weeyaan deeqdaana la soo gaarhsiiyey ee masaajidka nagu timid ee soo gaarsiisay waxa weeyaan wasaaradda awqaafta ee somaliland waxa weeyaan mahad baan u celinaynaa alxamdu lilahi rabbi caalamiin anaguna mahad baan u celinaynaa walaalay waana ka guddoonayna kutubtaas waxaan rajaynaa insha allahu tacaala inay noo soo kordhiyaan oo ay wax nagala qabtaan xagga maxaa yeelay madrasada waxa weeyaan qur-aanka kariimka yaa rajaynaynaa haddii ilahay yidhahdo insha allahu tacaala alxamdu lilah waxaa ilaahay maadiisa miskiidkii oon dhisanay oo qurux badan oo saylax gobolka selal ama degmada selal ama tuqoshi aan ka dhisanay deetana ayna soo gaadheen kutubtii qaabtii diintu aynoogu soo deeqday si fiican baan loo gudoonay waxaanan jecel lahay
مسكيت كوا حكم مكان جوجوشي تقرميسي بيسو قلنتي بويد ما كوش بنا وحب بانت اللي حتى هالكم حنوا بيه بهالكريا ير بينو جبتا ثم بدي أكوسو قاضي إني أيلا هالكم كوكيل لا أيا نقدي من جوجوشي نو نقدي من تاي مركا واحد رجعين إن شاء الله هنا على نو سو كرديو إدي وحكوس أقدر أنا سيا بيلا أبتي سلكة نيسا أي نو سو كرد مدرسة دينا هو إن لا يقام مدرسة هو إن سنتهاي عروض بعد كذا وحاول بعده يبغاك يكتب يو كتب الدين تقوله كأنه لأنه جزء كردي مركا وعك عصنا هنا وإنتي دناين إسا ما إلا يكتب حد كان إسأينا نصوت ده يموت ويأخذه ده وحكم صوت درسته أبان كإلا يحد كذا السلام عليكم ورحمة الله